دمان دمان تدكينا كسو قيب قلي مشاهدين تا ورواد بحس وابانو بحلاي دمان امدينا ريال سومالي لاند اكسو قيب قشي حسكن اما حفلتنا لغو حسايو حسكي تدبي صدنات اي مشاهدين تا بشا اكتوبر تدبيوتن كده آد يا آد باني دي كم هاد نقيا وانا ندي سلام يا رقو وحي قحر يفسين ترين تاي تريانا ساي سلطة بردقان مدحوين انت كبل عبان إلا يب مشاهدك لكن هدان كي يربو دو ويد اللي قرر لها نمانتي واد ندي سلام يا مدحوين هذه قيو سيغة دا يا إذا ما ذكر فرحة بدن رجع يدمر أنت هنا كسوق أيوة شيبة ما لنتن تدبية تبان كأكتوبر تقال كان يقول جوب شوق ما نهين واحد شوقي غير دبل وين الله يلا هذا تقال كان كل الكيسونة واحد يقول لي تقال كي جودها مركي مركي وشهيدي مشاهد لحلة إيوه مشاهدين فربضان أو هل كان دقال في عنك قيستي أيا وحان هل قيستي وحان هنقو قوان كو قاري إيوه لي رمز مسلحة يلا اللي يهي وار صرع إيدا كالا يهي دقال كا وحان لي ورو يرى كادية قلب تاس لصوش يقاي أو تشبعا هيد أيا وحان قوان صدي رجع مشاهدين تشهيدين أنو آرو أرين تحسن وحي لقلي سيدة قال كي بلاب مي لحدي أما شنتي نوفمبر 1984 و أها بلاوغي دقال كقودها سلسلة دي دقال كقودها أيا بلاب انتي عيدان بعيدان بويس يولي أو آر دبتنا خساره اسم سو قالي لبتي او بقولابا ايا سو هيتي وحي نغ شهيدي ود ميكروفون كان ما قبسنا قانيسكا رالي هذا وحا هلكا كو شهيدي سيدو يوسف شيغا يي 230 مجاهد يي 230 كلي او هودكا كو سو شهيدي وحا كو سو بيراي سنم 1500 او مجاهد او اغواره لو فري ايا كو سو بيراي arintaasi dhacdadaasi ba dhacdadaasi dhalisay maalinta 17 Oktoobar la ilaahay waxa loo doortay guud ahaan maalinka dhaxaysa ciidamadii xoreynta ee SNM oo uu dadku ka wada muuqdo ku dhayay dagaalkuna wuxuu lahaa mowqif ayuu lahaa mar wuxuu ahaa dagaalka oo xiriyaha habeenkii la weeraro marna wuxuu lahaa googos maalin bareed la iskalay oo qodobkii ugu halisaysnaa ee laga baqayay oo ah beebega oo markaa ciidamada faqashada ay bixiyeen beebega cad oo dad badan oo reeyimihii ay sas ka qaadeen ayaa maalintaa laga libaystay waxa isbedelay marxaladii dagaalka marxalad cusub ayaa la galay oo lagu dhiirado tignikada dagaalka baal ki bebe gacad la oran jiray sida ayuu kaga baxay khadka dagaalkaba nin dambe oo ka baqay maalinta markii laga bilaabo may jirin sababta ay u shahiideen macallimiintii ciidankii awaare ka soo baxay ee uu Yuusuf sheegay si ay u tusaan qoriga la yiraahdo RPG-ga oo dadka aan aqoonin si qaabka loogu dagaalamo shaki ka galay inuu wax tari karo iyo in kale si ay u xaqiijiyaan ayay isu wada dhigeen ayay beebega u wada hortageen ay isu wada dhigeen oo ay ku dhinteen intii ka dambeysay marxalado badan ayaa la soo maray maalmaha qaar marka la soo xusuusto dadkii imika halganka soo galay anigu intii dambe la farabatay raalliha layga ahaadeen dadku way wada halgamayeen nin guda jooga
nin jooga dabad oo contribution soo ururinaya iyo nin qori qaatayba ummaddu way wada halgantay. Laakiin inta yare aan xusuusnahay markaan soo qaato, yaan la moodin inaan dadka eexday. Maalinta dalka la soo galay 1988, saraakiishii noolayd oo ku dhowaanaysay 100 iyo dhowr ahayd, maanta waxaan u malaynayaa inay kasii nool yihiin 234 meelaha. Intii kale dagaaladii ka dambeeyey wax ku dhintay, ku shahiiday, iyo dad tii aan leh u dhintay intuba way allaysteen. Waxaan halkaa u tilmaamayaa ragga xusay ee yidhi taariikhdii SNM ama taariikhdii halganka ha la qoro waa mid meesha ku jira qur-aanka ilaahay aynu akhrisanno. Maalin maalmaha ka mid ah oo ay 200 oo xufaadihi xaafid alqur-aan shahiideen, ayaa imaamkii ama amiirkii muslimiinta ay ku dhalatay qur-aanka in la qoro. Markaasuu amar ka bixiyey oo uu guddi u sameeyey oo Sayid Cali radiyallahu canhu ama karamallahu wajhu looga dhigay guddoomiye. Waxaan leeyahay dadkii taariikhda hayay way gurmayaan, wax yar ayaa ka sii nool. Nin walba meel bay igu qabsadaa. Aniga Oomar marka qaarkood taariikh ka sheekeeya oo yidhaahda bal arrinta caynka ahayd nooga waran, soo ururin kari maayo. Haddaan maalin in yar ka sheegana, in badan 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 oo kale ayaan ilaawaa. Waxay u baahan tahay muddo badan iyo jaanis badan oo laysa siiyo sara joog iyo fadhi maalina midna laguma qori karo. Waxaan leeyahay arrintaa Alla isu xil saaro, ha la qoro taariikhda halganka, waa taariikh aynu wada leenahay. Waxaan halkan anigu ka xusayaa dalka markii soo galay calanka Soomaaliland rag baa sameeyey, dhowr calan baynu soo maray. Kan imikay noo taagan horseyda yaalla waxaa sameeyey nin Muraad Cabdalle Mubaarak Kusayl, nin carab ah orijinkiisu oo reer Hargeysa ah, oo aanu iskuulka ku wada jiri jiray. Waxaa garanaya madaxweynaha iskuulka biyo dhacay baanu ku wada jiri jiray. Calanka aynu harsanayno ninka carabka ee orijinkiisu carabka yahay ee reer Soomaalilana ayaa sameeyey in la xuso oo loo faataxeeyo oo loo duceeyo. Wuu mudan yahay in la wada xusuusto, wuu inaga mudan yahay. Astaanta SNM, Allahu naxariiste, Yuusuf Warsame Siciid goobjoog maan ahayn, laakiin sheekada yadii na dhex marta aanu had iyo jeer markaanu marqaansannahay aada uga sheekaysan jirnay. Waxaa sameeyey xamar baa lagu sameeyey Yuusuf Warsame Siciid maayarkii berigii dhaweyta ka horreeyay Cabdiraxmaan Soolteelka ee dhintay ayaa sameeyey. Astaantan kale ee Somaliland lana ma ku sameeyey, waa layga xoog ugaalsan yahay oo Hargeysaan joogayay, lana ma ku sameeyey. Maasha Allah, waad mahadsan tahay. Astaantan kale ee Somaliland iyadana baarlamaankan ahaa raggii baaskareeyey baan markaa ahaa 1992 meelaha horaanteedu ay ahayd. Ninka la yidhaahdo Jawaan Cabdullaahi Jawaan ayaa noo keenay, koox bay ku sameeyeen, laakiin ninkii maalintaa ku sawira wuxuu ahaa Cabdullaahi Jawaan. Raggaasi dhammaantood wax nool iyo wax dhintayba waxay wada istaahilaan in loo mahadnaqo. Wada xusuusan kari maayo wixii aan doonayay inaan idhaahdo, gabowna waa jira. Marka aad iyo aad ba u mahadsan tihiin, xus wanaagsan, waan idin wada mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.